wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland ayaa kulan degdeg ah wuxuu isku yeeray hay'adaha la shaqeeya wasaaraddaasi, waxaana ay ka wada hadleen anyax laga cabsi qabo in dhibaato ba'an uu ka geysto deegaanada Soomaaliland, sida warkan oo mar kale inoogu soo diray wariyeena Faisal Aadan Fiva. waxaa weli saddex xalaw socon iyo dadaalada ku aadan kootigida ay ixtira badan oo xilligan markale xukuumadda Soomaaliland cabsi ka qabto inuu ka dilaca deegaanada Soomaaliland, gaar ahaan dilaca koronkoortii dhowaan uu ku aasay dhulka ku teedsan xeebaha. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Axmed Buume Saad ayaa saaka shir degdeg ah isugu yeedhay badiba hay'adaha caalamiga ah, sidoo kale kuwa maxalliga ah ka howlgala gudaha dalka, ee wada shaqaynta dhow ka dhaxaysata marahantana dhankooda si gaar ah uga shaqeeya arrimaha xuquuqda aadamaha iyo sidoo kale kobaca dhanka wax soo saarka beeraha, si dhankooda xukuumadda ku garabsiiyaan sidii loola dagaalami lahaa isamarahanta loogu hortagilaa dilaacida koronkoortaasi oo saameyn ba'an ku yeelan karta dalagga wax soo saar ee dalka ee la rajeynayo sanadkan ka soo go'a gudahanba deegaanada Soomaaliland. oo kulankan oo si rasmi ah u furay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Axmed Buume Saad ayaa waxaa bilow goorba halka ka hadlay Xaashi Cabdilaahi oo ku hadlay afka hay'adaha caalamiga ah, sidoo kale kuwa maxalliga ah kulanka ka soo qayb galay, isaguna dhankooda ku booriyay in xukuumadda garab lagu siiyo sidii looga gaashaama lahaa ay xaasiyay sidoo kale dilaaciisa. way kooban tahay waxa weeyaan ujeedadeennuyo wasaaraddu doorkeegu waa inay hoggaamiso dadaalkani ay suukan yeedhay. innaguna haddaynu nahay hay'adihii caalamigii iyo wixii bahdi ka shaqaynaysay guud ahaan food security-ga, waa khatar hor leh oo ina soo wajahday. sida saadaashu sheegaysana 500 oo jeer buu kasii badan doonaa intii uu sanadkii hore inagu ahaa ayuxu. hadda waxa weeyaan warkan hadda la soo sheegayaa waa roobkii xayskood garan kartaan intuu leegyahay intuu ku daayay, balka roob marka ay diraacdu bilaabanto waddanka oo dhan ay gaadho, maadaama gacantiina fadhido hadda oo ay kolli tooleyska ganasa dhulka ku hoos jirto, waan garan karnaa intuu gaadhayo. marka laba qodobba waa muhiim. marka koowaad waa kulankeenani waa diyaar galow, ma preparedness. mar labaadna jawaab iyo response baa laynooga baahan yahay. haddaba wuu dilaacay oo ay hadda dilaacay day laga hortago oo waxa weeyaan intaanu kicin in halkiisa laga hortago uu hadda u baahan yahay, maadaama saadaashu ay sheegayso inuu aad u badanayana deer daad intaanu kusoo gelin baa la iska moosaaye. waxaynu u baahannahay oo laynooga fadhiyaa inaynu diyaar galowno oo aynu si adag ugu diyaar galowno. wixii technicala wasaaradda leh inana haddaynu hay-adaha iyo waxa weeyaan inta halkan isugu timidaynahay waxa weeye roolkeenu hadda waxaa loo baahan yahay funds iyo hawshaasi wuxuu laga hortagi lahaa. wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Axmed Buume Saad ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay samarahantan uga mahadeliya jiibada dalabkii xukuumadda ee hay-adaha caalamiga, isaguna dhankooda u soo jeediyey in talo iyo tusaaleba ay kulanka ku soo bandhigaan. baan ugu faraxsanahay maanta in dhammaan diyaan wada shaqaynta lahayn inaad shirkan nagala soo qayb gashaan. runtii maanta ay tahay bishu ay tahay 9 labada bisha labaad 2020-kana shir baan halka ku qabannay, intiina badan in badan way joogtay. waxa u dhexeyna waa one week. weekaasi waad garan kartaan laba shir oo intaa leego isku xiga sababta wasaaradda beer oo qabatay. sidaad ogtihiin runtii sanadkan 2019-ka wax soo saarka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland aad buu u koray ama u kacay, oo runtii meel fiican baanu gaarnay. waxay cabsi badan inaga haysaa oo runtii aadan ugu walwalnaa ayaxii sanadkan bisha 6-aad nasoo hujuumay, oo runtii haddana meelihii jamhuuriyadda Soomaaliland meelihii deegaanadii uu ayaxaas ugu degay wuxuu kaga tegay ugxan, dabeedna koronkortii hadda way dilaacday sida la soo sheegay saaka eeloo lagu haya oo xilliga roobka xaysku ka bilaabmo iyo xeebaha oo dhan saaka waa laga soo sheegay. waan laynu tusi doonaa runtii meelihii ay ka dilaacday oo qaybta technicalka hareeraha fadhiya hareeraha fadhiya ayaa ku shaqaleysay inagu soo bandhigaan. waxa kale inagu yeernay inagu wada shaqeyn dhowaan inu leenahay runtii aadna inaga mahadcelinay wada shaqeynta wasaaradda horumarinta beeraha iyo hay-adaha nala shaqeeyaba. mar walbana heegan waa see garabka ugu joogsaan si aan ugu gargaarno ama ugu helno shacabka reer Soomaaliland ee wax soo saarka ku hawlan iyo xoolahaba. runtii saa la sheegay riboodada hay-adaha caalamiga inta badan soo saareen
ومركي صد السنة كهر صد السنة أنت اللي جت شوقه ومركي وريسة أدوية أدل لغة قليلة بالكن أيها ورنتي وقفوا أدوية ما كان إمرجنسي بان أنا كنت جزار برهان قلناي ما دام دتك وقتي روب كل دوي جاي روب كنا وحكاري مدة كوبان وروب كبش صدحات شيء لا تقول بلعب دون حيس كنا يمكن بيوصلا ما كان ما دام روب كبلامي كركتا صدق يمكن دلعة ذو حالات هواي وحال قري دونا دوا حالات أدقوي أما نقطة حالها أما نقطة وحي هواي حصوص صار كدل كبس عامين بدو بقول يرد تطا تاسر ربنا ما كان إنا بالتلي ديدا ويسير لغور تقيلة إنه نخوض تشرنا ورنتي الدنيا أفريقيا أردن آد لغة ديرنيو وده مثلا إثيوبيا كينيا سومال لان هواي إنتنجيس كأردن آد باللغة ديرنيا een hadii ay dilaacdan dib dilaaca imka dilaacay ee bilaabayna wax u leeyahay dibtidu leeyahay saadaba taa goortigna waa arinka xoog weyn wasaaradda horumarinta beeraha mas'uuliyadda anaga hawlna saarantahay laakiin waa arin naga xoog weyn saadarteed baan inagu qeyla dhaansanay oo niri balhaayadii aad wad shaqayn talaydeen waa inay inala wadaagaan talada iyo tusaale iyo wax qabad baynaan wada wadaagno yaan runtii inagu yarnay een aad iyo aad noo soo jeebteen saaka waxaan maleen inaan loo kala maqliin waxaanu baahan markaa amarka aragtaan qaybtan technical ku ino soo bandhigto saameynta iyo dhibaatooyinka ee meelaha ka dilacay markay soo bandhigaan inaynu inagu isku tashano sidaynu ugu hortegi lahayn oo kulanka oo saacado badan soconaysa marhantana si weyn loogu gurfeynay looguna qaada dhigay qaabka ugu macquulsan ee lagu la dagaalamay karo koronkortaasi sidoo kale dilaceeda iyo sidii loogu hortagi lahaa isla marhantana dhanka kale qayb ka ahayna gaasimo xadiye ka tirsan wasaaradda ayaa markii uu soo dhamaaday waxa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland halkaasii kaga dhawaaqay guddi ka kooban shan xubnood isla marhantana hoggaaminaysa wasaaradda horumarinta beeraha kuwaas oo kala matalaya hay'adaha caalamiga ah sidoo kale kuwa maxalliga ee kulanka goobjooga ku ahaa Saaka oo qayb ka ahayn hay'adaha FAO TISA NRC iyo sidoo kale dalada food security ee hay'adaha qarkood ay ku kulmaan kuwaas oo la isla garteen dhankooda kulamada ay sii xoojiyaan isla marhantana ay soo saaraan mas'uulka rasmiga ee lagaga hawlgalay la dagaalanka ayaxaasi Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV Soomaali Cable Hargeysa.